السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا أنتوني يعني إنه وح يركها الله هم راس إرلار صوماليا مرير بطلانا أو سيدا حشيش كيسو صور لوباي فيسبوك يدا إيو محان كرادا إيو يوتيوب يدا وعايا مدحد الرسو ماريلان مرتو ولا أسكوا عيتن تاني وحاسي حبون أركا أحد ليسان إن أقول يا خطا شانسي أين يسوف فهنا وي أسأل كيني هوري أيا بين المحنكو رهدايا إنو وقت كايس فهم أركا داق إلا نقود درتان ليس بفهمي مينو مركا وحان إذن أرال لها نورت السؤالة مضحدة غير سومال لما السؤالة ويديسي زاعت ويس كفهمي سنة مضحدة رسومال لدين سو جوابينين مرقدت كأي أم لحتيهنا النجا أي أدين شوابين. قبلها هنا مكبد واحد تري. المصب حيو موحة صار يسنا هو يدا بلقو أروسي محد كسر دوريس. ولا المصب حيو هو يدي تضوات السنة كفر بلا روس. هساها تم المصب حي أوجي أي أقوى أصلا قبل كسنة. مركا قبري أوجي أي سوس يارن أي فتحه سو أخري أي واحد مية لغو هيستا فيصل عروبة كلمة دي مية لغو هيستا وشيء دي واحد لغو هيستا سوري سنة مية لغو هيستا ورسنجري يو ربعات ما شاء الله عيد كو هيستا عيد لو صعوتا يعود تقسم من دمجره ومثل رسوم اللانا لكن أدقو والدبك وشين أقول دبك أنا أشي ذا يسوع ولا الدمي and وعطي ورد حلا ووبي لوكاس حتى ده لما ظهر كتجان أنا جاس كل هو ورد حلا ووبي شدوك لما ظهر حلا ووبي وسمع عليك تعالى من السماء اللي أنا هم ماشيت كهذا لسا وحكي أوجا وسمع عليك حكي أوباء وحوي المحنك وراح ذا يكرويه بوساسيه وكاس عندكم قوي من سنة بعد تسعة وتشدد توي قبيل باكواي أما أتربى قبيل باكواي ولا لي واحد وجدته ومض الصومالية كي يجي الصومالية ويودد جدا مين اللي بكرة مغير خاص وليه هاي متشكر رك هاي سكر حصار المض الصومالية كلمة شناد تدك أورا الشيء إيساق أكو أبتر سلا وحا إيكب بذينهين
isaaqa somaalila dhulka ay degan yihiinna wuxuu ka ballaaran yahay dhulka somaalila laakiin wiil daarood ayaa ka taliya xaqna wuu leeyahy inuu ka taliyo waa dhulkiisii waa halka ku dhashay waa dadkiisii laakiin mareegtan ah reer puntland uu shidataan ee qabiilka ah dadkaad ku soo ururinaysaan xaggeebaad ka keenaysa walaalaya muxuuse yahay caqliga idin siiyey in idinkuna aydan ummadda kale xukuntaan idinkana aan laydin xukumin kitaabkaa ka akrideen yeeraysaa hadday sool iyo sanaag oo weliba aan kula deganahay oo aynu wadaleen dadka reer macnihii buud dhulbahanta iyo warsangeli lala degan yahay uu noqonayo dhexalkii awowga gaashaamo iyo awaare iyo durcad iyo xarshin dhexalkii awowga bay noqonayaan marka ummadda soomaaliyeed sidan aad waxdaan u shaqaynayso socon mayso waxaa kaloo aad ku dartay maxaanku idhaahday dhab xabashiyeed baa ku fadhidaa xabashi baa tihiin soomaali ba tihiin wagagagagaga walaalay ninka keliya ee intuu xabashi soo kaxeeyey dhul soomaaliyeed soo geliyey waa nin reer puntland ee weliba ummad soomaaliyeed kaga aargoost oo ku laayay ummad soomaaliyeed waa reer puntland allahuma naxariista cabdillaahi yuusuf bua anigu markii aan qaxnay waxaan daroor tagnay ciidan waxa joogay daroor ciidan xabashiya magaalada koonaheedaasay deganaayeen ilaah xaq lagu caabudan ku dhaartay qaariib bay ku ahaayeen iyada oo uu daroor xuduudda hore ee gudaha etoobiya uu ku jiro oon xitaa ahayn xuduudahan soke ee sida macnihii dabaqorayaale iyo meelahan xuduuddu somaliland ay kaga soo dhowda ee aan ahayn macnihii daroor ayay qariib ahaayeen oo intay soo galaan saacad ay xabad sigaara iibsadaan ayay ka bixi jireen adna inta soo kaxaysay ayaad keentay caasimadii soomaaliya saanay ku caayisaa xabashadadad waxaa kaloo tiri cuqad baa qabtaan oo soomaalinimada ma ogolidin soomaalinima ma rabtaan oo walaalay midowgii soomaaliland iyo soomaaliya markaanu soomaaliya la midowday soomaali baanu ahayn annaga oo soomaaliya ayaanu soomaaliya wax ku darsanaa kumaanaan soomaaliyoobin gelitaankii aanu soomaaliya inyuunka aanu la galay muu ahayn inaanu anagu soomaali aanu markaa soomaaliyownay annagoo soomaaliya ayaanu wax ku darsanay ummaddii soomaaliyeed ee reer koonfureedka ah annagoo soomaaliyana waanu ka soo noqon marka markaa hadlaysaan waxaa boona inaad yaro fikirtaan oo waxaa ku hadlaysaan wax macquula uu yahay soomaalinimadu maaha wax la galo oo laga baxo oo wax loo dhashaa laakiin shantii soomaaliyeed ayaanu ka mid nahay annagaa wax ku darsanay soomaaliya annagaan ka baxnay marka aanu ka hadalno taariikhdayadii iyo dhibaatadiina soo gaadhay iyo dhibkii uu midowgii soomaaliya noo geystayna waxaad tidhaahdaan cuqdad baa qabtaa marka hadday taariikhdu cuqdad tahay intaa qalin intaa iskiisad qaadataan dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaadna taariikhda caalamka ka masaxo bugaagta caalamka ka masaxa waa cuqdada waddanka norway ee aan joogo wuxuu dagaal la galay waddanka jarmalka waddanka jarmalka ayaa galay oo qabsaday iyadoo awal horeba taariikhdoodu qornay ayaa hadda sanadkan lagu jiro ee 2018 ugu yaraan waxaa laga sameeyey 3 filim dhibti waddankooda soo gaadhay wixii ka dhacay
ciddii ay taageertay jarmalka wax noocaasa. Maalin maalmaha ka mid ayaa gabadh ila shaqaysa ayaa shaqada soo gashay. Markaas waxaan arkay iyadoo xoogaa murugaysan, waxaan dhahay maxaa dhacay. Waxaa tiri aniga iyo odaygeygu xaalata filim baan u galayo, waxaan soo daawadnay jarmalku sidii dhibti u noo geystay. Waxa kaloo aan ka sii xumahay macnii Swedishka oo aanu dad derisanahay oo isku dadanahay oo isku iskaan daneefiya aanu nahay inay taageeri jireen jarmalka. Anoo maanka ku haya tii ahayd markaanu taariikhda iyada ka hadalo inay dadka reer Koonfureedka yidhaahdaan cuqdad baa qabtaan, ayaan ku idhi malaha waxaa fiicnaan lahayd in maxaanku idhaahda ay layska daayo filimada iyo waxaas, maadaama ay bilaabayaan ay abuurayaan murugo iyo ciyiciil. Waxaa jirtaa waad ku qaldantahay. Taariikhdu waxay ka qayb qaadatay dhismaha waddanka iyaga. Waddanka Norway waqtiga wuxuu ahaa waddanka Yurub ugu faqiirsan, maantana waa waddanka ugu taajirsan. Waddanka Norway wuxuu ahaa dhul meel dhagax iyo buura oo ay ka durkeen Sweden iyo maxaan ku dhahday iyo Denmark, macnii Norway looga tegay. Marka waxa ay waddanka iyagu halkaa ku soo gaadhay way tiri waa taariikhdayadii haddii aanan taariikhdayada baran lahayn oon xasuusnaan lahayn macnihii sida waddankaygu heerkan uu gaadhay. Filimada waxaa loo sameynaya ee hadda ay keenay in filima la sameeyana waxa weeyaan dadkii waqtigaa noolaa, hadda waa 80 jiro, 90 jiro, 100 jiro, waa 90 barbaaya. Markaanu caruurtayda anagu aan taariikhda Soomaaliland ka hadalo, walaal taariikhdaygu taariikhahaas caalamka ayay la mid tahay. Ujeedadaanu dadkayga u barayno, caruurtayda u barayno, inkastoo aanan anagu hadda xawin weyn baanan arrintaa ka qabanin, haddana marka aanu ku hadlayno ujeedadayadu ma aha inaanu anagu ku duuleyno Soomaaliya ama aanu u xusocono xuduudda Puntland. Waxa weeye inaan ubadkayaga barno ciddii u soo halgantay, ciddii u soo dagaalantay, iyo sababta uu dagaalku u yimid oo waajib na saara. Marka inta ma cuqad haylada ahaato ama yala cuqad la ahaanin. Anagu ummad Soomaaliyeed duulimaad kuma nihi, ummad Soomaaliyeed dagaalkooda ma rabno, dhiig Soomaalida oo daatay absolutely ma rabno. Laakiin dhulkayaga taako intaas taako in la haysto ma ogol, kamana tegi doono. Marka hadda taariikhda qoranaysan waa cuqdad, haddaa laydihiin Soomaali ma tiidin, idinka idin taala. Anagu walaaltinimadiinaan ogolay, Soomaalinimadiinaan ogolay, deriskinimadeenaan ogolnahay, laakiin haddee idinka siisan mayno in aana tidhaahdaan haddaydan Soomaali calanka buluuga aydan sidanin Soomaali ma tiidin. Calanka buluuga iyo ku jirkii Soomaaliya dantaydan ku dhex xirmay. Markaa dantayadu waxa ay ku jirtaa gooni isu taageera. Waddanka Norway aan ku noolay mitana Sweden buu ka imid ahaan jiray. Waa lagu kala baxa, lama oranin markaa noo timaadeen ayaa xuduudihiini masaxneen, oo moodaaba aa noo timaadeen mana noqon kartaan, macnaha xuduudihiinina ma jiraan. Waa dad isku afa Swedishka iyo Norwegian, waa isku midab, labada waddanba waa Kristen, waanay inyun bay ahaan jireen. Way ku kala baxeen Norway, waxaa tii dantaydu kuma jirtay inaan Sweden kasii mid ahaado. Marka maxay tahay sababta dadka Soomaaliyeed ay Soomaaliland ugu sheegaan dad cuqdadaysan dadaan Soomaali ahayn? Soomaalinimada ma idinkaa bixiya? Ma fiisa la qaato Soomaalinimada? Anigu ma aqoonsaa tan. Dantu waxay ku jirtaa
inay dadka Soomaaliyeed mid cid waliba ay xuduudaha laysku qadariyo. Oo maxaan ku idhaahdaayey cidina cid aanay ku duulin. Waxaan kuu sheegayaa ummadda reer Soomaaliland waa ummad nabad jecel, waa ummad horumar jecel, waa ummad jecel in geeska Afrika lagu noolaado ee nabad. Marka aan ku leeyahay filimaha laga sameeyno qabsashadii ee Jarmalka uu qabsaday Norway, filimaha laga sameeyey oo macnihii dadkoodu weli waxay dareemayaan macnihii murugadii dagaalkaasi u geystay, waxaad ku darsataa inaanu Jarmalku aanu ahayn waddan ama Swedish ama Denmark oo ay isku yihiin Scandinavia siday inagu Soomaali isugu nahay. Aniga dagaalkii isoo gaadhay iyo dhibaatadii igu dhacday waxay ahayn dadka ii geystay dad diraysaygii xidhan, dad cashuurtaydii hubkii lagu iibiyey ila dhacayay. Waxa aan maanta u diidayaana waa inaanay ubadkaygu si aniga isoo martay aanay soo marin. Ujeedadu maaha inaan qorayno ubadkayaga dagaalama oo Soomaaliya ku duula, laakiin waxaanu baraynaa in aanay dub ugu noqonin, in dhibaatada kasoo gaari doonta ay taa tahay. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar yidhaahdaan reer Soomaalilandba way islaayaan ama way islayn doonaan ama way dhici kartaa, waa dhici kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka reer Soomaaliland dhaqanka iyagii baadiyaha waxaanu lahayn dhaqan noo gaara, ama dadka ay macnihii dadka reer waqooyiga ah xitaa haddii lagu daro macnaha kuwa kalib jinaadka, waxa weeye ee aan ahayn Soomaaliland laakiin oo aanu isoon xigno, waxaanu lahayn dhaqan noo gaara, waxaanu lahayn dhaqan iyo xeer loo noqdo haddii matalan inaan la kufsado, haddii dagaal dhaco, haddii magla kala qaadanayo, haddii lays af lagaa deeyo, waxaa jiray dhaqamo loo noqdo oo dadka ku kala bixi jireen. Marka haddii matalan ay annaga naga dhex dhacdo, waxaan ogahay inaanu dagaalkaygu 2-3 bilood iyo wax ka badan aanu socono. Laakiin matalan waxaa aad u isticmaashaan oo soo qaadataan dagaalkii sokeeyaha, laakiin dagaalka sokeeyuhu inteebuu socday sanadba ka badnaa, ma maraynayno sanad ka badnaa. Laakiin ka koonfur Soomaaliya ka socda imise sanadoodba socda, hadaa dhaqan uu jiray haddii wax loo noqday ay jiraan intaa muu socdeen. Marka taanu ubadkayga ka badbaadinaynaa waa intaa. Ujeeddo kale kama lihin inaan waddankayga u xorro lahaano anagu tashano, waddankayga horumarkiisa ka shaqaysano, iyo inaynu inagu kala badbaadin. Intaas ayay tahay gooni istaaga aanu doonayna. Ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa waayadan dambe far baynagu badan. Soomaaliland waxaa lagu keenay cudud midaysan iyo caqli midaysan. Haddii aan cududdaa midaysan iyo caqligaa midaysan aan lagu wadin, waxaan idin tusayaa asagoo daadina qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.